dowladda federaalka Soomaaliya waxay wada hadallo hordhac ah oo ku saabsan dib u habaynta dhaqaale iyo maaliyadda dalka la bilowday saaxiibada taageera Soomaaliya oo ay hogaamiso hay'adda lacagta adduunka ee IMF. bishii May sanadkii 2016 ayayna dowladdu la saxiixatay hay'addaas wejigii koowaad ee barnaamijka SMP. barnaamijkaas oo ahaa dib u habayn dhaqaale oo asaasiya kaasoo soconaya intii u dhaxaysay 1 Juun 2016 ilaa 31 bishii Disembar 2017. xilligaasi wuxuu ahaa wakhti lagu guda jiray doorasho oo ay qabsootay dib u habayn dhaqaale oo aad u yar. ha yeeshee xukuumadda cusub ee xilka la wareegtay 8 Februari 2017 ayaa dardargelisay barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha dalka iyada oo dhammaystirtay wejigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad ee barnaamijka dib u yagleelka dhaqaalaha ee SMP. waxayna dalka u horseeday gaadhitaanka natiijadii la mahadiyey ee laga gaadhay deyn cafiskii 25 Maarso 2020. adag tahay shaqadaasi way adag tahay waa inaad u fadhiisataa wax wala loo baahan waad qabataa haddaad qaban weydo waad ku celin haddana waad ku celin marka dalal baa jira 18 sano arrintaa wada markay waxoogaa sameeyaan maadad bay ku dhacayaan dabeetana dib baa loogu celinayaa xaqiiqada iyo runtu waxay tahay aad iyo aad baa loo dadaalay waxaan laynaga filayn baa la sameeyey deyn cafinta kooban baa lagu gaadhay gaadhi laamay socda iyo gaadhi qarjajac maraya oo dhowaan jirna way kala dheeraynaya qarjajacdii baa laynaga soo duway waddadii baa laynagu soo riday highwaygii baan ku dhacnay ya sidaa hadday ku socotaan waxaan kuu sheegayaa dhowr sano dabadeed dhan cirka gelin yaan kuu sheegay wax badan baa hagaagay nidaam baa hagaagay maanta adduunyadu way naga dambaysaa waxaan nidhaahnaa wuxuu noqonayaa wax la dhegaysto ya oo aan la odhanin waa waxoodii ya markaa meel saraan gaadhnay dadka waa akhrinayaa website-ka ee IMF ka geli karaan ka World Bank geli karaan ya qofkii doonaya inuu Soomaaliya runtii wax ku ogaado markaa waan 4 sano 10 sano u dhigata waxaan qabanay runtii 10 sano u dhigata. markii la isku eegay 37 dal ee laga fuliyey barnaamijka deyn cafiska ee dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay ee HEBEC, Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday inay ka gashay kaalinta koowaad markii loo eegay sida xawliga leh ee barnaamijka ay ku soo gabagabaysay iyada oo ku gaadhay barta go'aan gaadhista ee decision point muddo ka yar 4 sano. taasi waxay noqotay guul la taaban karo oo ay gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya. ajendaha dib u habaynta dhaqaalaha ee 2016 ilaa 2020 haddii aad dib u dhugato waxaad ogaanaysaa in farqi weyn uu u dhexeeyo. tusaale ahaan xaaladdii lagu sugnaa Juun 2016 ma jirin wax mushaharaad ah oo la siinayay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dawladda muddo dhan 7 ilaa 8 bilood. laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey dhammaan mushaharaadka waxaa lagu bixiyey daahid la'aan. qaar ka mid a xitaa mushaharaadkii la bixin waayey 2016 ayaa dib loo dhiibay. 2016 ma jirin nidaam si saxan loogu aqoonsan karay shaqaalaha rayidka iyo xubnaha hay'adaha amniga iyo kuwa ciidanka. laakiin dhammaan shaqaalaha dawladda rayidka iyo kuwa hay'adaha amniga ee maanta si biometric ah ayaa loo diiwaan gashay oo nidaamka macluumaadka maamulka maaliyadda Soomaaliya ayay ku jiraan oo dhammaan shaqaaluhu waa kuwa tiro kooban iyaga oo keliya ayaana qaata mushaharkooda. tusaale kale 2016 ma jirin nidaam midaysan oo lacag bixineed. dhammaan kharashaadka waxaa lagu bixinaya lacag caddaan ah. ma jirto lacag caddaan ah oo gacanta la iskaga dhiibaa maanta. dhammaan lacagaha waxaa lagu bixiyaa nidaamka maamulka maaliyadda Soomaaliya. 2016 nidaamka wax lagu iibiyaa waxa uu ahaa mid liita oo aan daahfurnayn maadaama aan xilligaa la ansixin sharciyada iibka qaranka. laakiin maanta waxaa la meelmariyey sharciyo badan oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan sharciga dakhliga cashuuraha, sharciga furdooyinka qaranka, sharciga dakhliga, sharciga iibka, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga batroolka, sharciga wax soo saarista warshadaha, xeerka isgaarsiinta iyo sharciga tirakoobka iyo shuruuco kale. 2016 waxaa dalka ka jira in ka badan 18 iskugu jira hay'ado iyo wasaarado oo samayn jiray dakhal ururin. laakiin maanta 18kaasi ma jiraan. dhammaan dakhliga cashuuraha waxaa soo xoraysa wasaaradda maaliyadda
waxayna si toos ah ugu dhacaan oo loogu shubaa akoon ka furan bangiga dhexe ee Soomaaliya. 2016 ma diiwaan gashanayn hantida qaranku, laakiin maanta dhammaan hantida qaranku waa mid xisaabsan oo lagu diiwaan geliyey diiwaanka wasaaradda maaliyadda. 2016 si buuxda uma dhisnayn xidhiirka maaliyadeeda ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. laakiin hadda waxaa jira xidhiir maaliyadeed oo si buuxda u shaqeeya iyada oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dood ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka. tusaale kale haddaynu soo qaadanno 2016 ma jirin deeqbixiyaal caalami ah oo waaweyn kuwaas oo isticmaali jiray nidaamka maaliyadda Soomaaliya. laakiin maanta dhammaan deeqbixiyaasha ugu muhiimsan oo ay ku jiraan bangiga adduunka, bangiga horumarinta Afrika, bangiga horumarinta Islaamka, midowga Yurub iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya waxay isticmaalaan nidaamka maaliyadda Soomaaliya. laga soo bilaabo dhammaadkii sannadkii 2016 ilaa dabayaaqadii 2021 miisaaniyaddu qaranku waxay ka soo kacday 168 milyan iyada oo gaadhay 377 milyan. korukaca ballaadhanna waxaa sabab u ahaa dakhligii ururinta gudaha oo la siyaadiyey. dhammaadkii 2016 dakhliga gudaha oo ahaa ilaa 113 milyan ayaa kor u hinqaday oo dhammaadkii 2021 wuxuu gaadhay 203 milyan, taasoo ka dhigan in dakhliga guduhu uu sameeyey korukac dhaqaale oo dhan 100%. korukaca dakhliga gudaha waxaa marka koowaad fududeeyey iyada oo la ballaadhiyey nidaamka ururinta cashuuraha oo dad badan iyo hay-ado badani hadda ay bixiyaan. marka labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u dhintay musuqmaasuqa iyada oo la kordhiyey dadaallada la dagaalanka musuqmaasuqa lana hirgeliyey shuruuco kala duwan oo horseed u noqday horumarka hufnaanta maaliyadda ee dalka Soomaaliya. jadwalka idiin muuqdaa wuxuu muujinayaa kororka kabka miisaaniyadda ee saaxiibada caalamku ay ku taageereen Soomaaliya sannadihii la soo dhaafay. taas waxaa barbar socday korukaca kalsoonida ay beesha caalamku ku qabto kartida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay samaysay dubahabayn dhaqaale oo aad u ballaadhan. arrinta muhiimka ah ee mudan in la ogaado ayaa ah kadib go'aankii dayn cafiska ee la gaadhay 2020 uu sababay in hay-adaha maaliyadeed ee caalamku IFIs oo ugu horreeya bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta Afrika ay maalgeliyeen mashaariic ku kacaysa adduunkan $2 bilyan. tan iyo markii lagu hamiyey hiigsiga barta go'aanka dayn cafiska, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dhammaan dowladaha iyo hay-adaha ku leh daynta ay si iskeeda ugala xaajooto sidii looga dhaafi lahaa dayntaas oo dhan $5.3 bilyan. wadaxaajoodyadaas oo ka tallaabay heerar kala duwan ayaa haatan ku sii siqaya heer gabagaba ah, iyadoo ay hagayaan mabaadi'da barnaamijka deymaha lagaga cafinayo dalalka saboolka ee deymaha badan lagu leeyahay ee Hebeg. naadiga Bariis si gaar ah dalalka reer galbeedka ayaa isku raacay inay baabi'iyaan $1.4 bilyan oo ka mida $3 bilyan oo dayn ah oo ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday inay baaqiga hadhayna cafinayaan marka hayaanka maaliyadda Soomaaliya gaadho barta dhammaystirka ee dayn cafiska. haddii barnaamijka dibahabaynta dhaqaaluhu sii ahaado mid ku soconaya si habsami leh oo lagu qanci karo, hubaal weeye in maaliyaddeennu meel sare gaadhi doonto, maamuusna aynu ku yeelan doonno masraxyada dhaqaalaha ee dunida. Soomaaliya heshiisyo ku saabsan arrimahaasi waxay la saxiixatay dhammaan dalalka ay khusayso marka laga reebo dalka Ruushka oo weli wada xaajadooda meel dhexe marayaan. Soomaaliya ayaa kala hadlaysa dowladda Ruushka in si ka baxsan hindisaha barnaamijka Hebeg lagaga dhaafo dayn yar oo dhan $7.5 milyan. hay-adaha maaliyadeed ee adduunka sida IMF iyo AIDA iyo bangiga horumarinta Afrika ayaa isku raacay in Soomaaliya laga dhaafo dayn dhan $806 milyan oo ka mid ah $947 milyan oo lagu lahaa, iyada oo la isku raacay in inta harsanna laga baabi'iyo marka la gaadho
barta dhammaystirka ee barnaamijka dayn cafiska. sidoo kale dowladaha aan ku jirin naadiga bariis oo u badan dalalka carabta iyo qaar ka mida dalalkii hore ee yurubta bari sida romaaniya iyo hay-adahooda dhaqaale oo soomaaliya ku leh lacag dhan $1 bilyan ayay soomaaliya wadahadal heer wanaagsan maraya kula jirtaa. dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadka u baahan yihiin ay ugu horreeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibdhiska dalka. waxaanu ku soconnaa waddadii dalkeenna udaynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay-adaha maaliyadda ee adduunka kana faa'iidaysanno deeqaha ay bixinayaan. soomaaliya waxay ilaa hadda ku guulaysatay inay xaqiijiso inta badan wadaxaajoodyadii ay la yeelatay deynbixiyayaasha iyaga oo raacaya shuruudaha ku qotoma barnaamijka hebig. sidoo kalena waxaa weli jira wadaxaajoodyo aad u culus oo ay tahay in lasii ambaqaado lagana gungaadho kuwaasoo xoogaysan doona dhowrka bilooda soo aadan si loo gaadho dayn cafis dhammaystiran. waxaa muddo 30 sana ah kadib booqashooyin hoorkeedu sarreeyo oo joogto ah ku yimaada soomaaliya madaxda iyo shaqaalaha sarsare ee bangiga adduunka iyaga oo si dhow ula shaqaynaya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ay khusayso mashaariicda horumarinta iyo kaalmooyinka farsamo ee uu bixiyo bangiga adduunku. dhammaan horumarrada baaxadda leh ee la gaadhay way burburi karaan xidhiidhka wanaagsan ee saaxiibbada caalamkuna wuxuu noqon karaa mid gaabisa haddii dib u habaynta dhaqaale iyo hannaanka maaliyadda soomaaliya uu ka weecdo dhabbihii loo jeexay ee lagu heshiiyey ee maaliyaddu ay raacaysay 5 sano ee u dambaysay. arrin horta shaqo dheer mahayn socdaal dheer mahayn 4 sano in ka yar innagu waxaan ku soo gabagabaynay waxaa dalalka kale ay muddo dheer ku gaadheen. xaqiiqada iyo runtu waxay tahay ya 30 waddan oo afrikaan ama 40 waddan oo afrikaan innagu waxaan nahay Soomaaliya ka hadlayaan dalkii ugu dhaqsaha badnaa ee sida ugu dhaqsaha badnay bin Afrika gaadhay. ya maanta warqad la noo soo diro halka waloolaysa ma jirto. maanta waxaan ku hadalno waa la dhegeysanaya macnaha dadka u sameynaysa leena dadku waa maskaxda wada leeyihiin haddana is yeeliyeen ma garat marka yani meel fog ayaan ka nimi meel fiicanna waan maraynaa meel xurmo la noo hayo ayaan joognaa xurmo la noo hayo meel xataa haddaan wax iska bixin karin la garan karayo in dadaalkeedii samaynaba ayaan joognaa. marka 4 sano saan sheegay 10 sano u dhigata yani effort la geliyay shaqada la juhdiga la geliyay ya 10 sano u dhigata haddana waa way aad baan ugu faraxsanahay 4 sano waxay la soo qabtay gaar ahaan maaliyadda iyo maamulkeeda. haddii laga weecdo dhabbaha waxaa imaanaysa inaanay dhicin natiijadii la sugayey ee barta dhammaystirka dayn cafiska waxaana meesha ka bixi doona dadaaladii hore loo sameeyey iyadoo soomaaliya ay ku soo dhici doonto barbilow cusub iyo shuruudo hor leh oo jihawareer inagu jahayn karaa. madaxda uu ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeedno muujiyo waan mahadine ugu daraa mar kale. muuqatee madaxweyne rabaa